waxaanu maanta u soconaa wax weeyaan isbeddelka aynu doonayno inaan dalka ku sameyno. Hadda waxaanu u baahanahay inaynu farteena ku bedelno kuna doorano qof Soomaaliland isku hayn karaya. Hantida ummadana u ilaalin karta dadkana midayn karta. Dadkan waxaan faraya war qofka buka iyo qofka culus iyo qofka waayeelka aba gaadha lagu horkeenaya gaadhigaas inta ku qaado ku dhigi maayo halka la iska diiwaan gelinayo laakiin waanu ku soo celinayaa guriga uu kugu soo celinayaa fadlan muwaadin qaado kaarka oo isdiiwaan geli waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa hablaha oo ka shaqo badan ragga ee dhalinyartiina isxilqaantay dhalinyaradiina isxilqaantay ilaahay ha idin barakeeyo idin duceynayna qof kasta oo hawsha ka qayb qaatayna isagana waa u duceynayna allah barakeeyo intaa kadib horta intaasoo shaqaysan weeyaan hawshan wadnaaba qofka bini'aadankaana qof kastoo bini'aadana ilaahay uu karaameeyey karti buu siiyey laakiin shayga istirista la yidhaah ayay dadku ku kala duwan yihiin qof aan wax qaban karin ma jirto shan iyo afartankiina qof eeisa soo xilqaamay ayuunbaa mishiin noqday shaqo badan baa qabateen shaqo badanna way noo hadhay anagu ka golo deegaan ahaan diyaar waxaan u nahay dhammaan degmada Hargeysa cid kasta oo hawsha ka qayb qaatay inaan anaguna la shaqeyno waqti badan idinka qaadi maayo guul iyo gobonimo waxaynu maanta u soconaa wax weeyaan isbeddelka aynu doonayno inaan dalka ku sameyno qof waliba meel buu ka soo qaaday dalkan laakiin hadda waxaynu u baahanahay inaynu farteena ku bedelno kuna doorano qof Soomaaliland isku hayn karaya iyo cid Soomaaliland isku hayn karaysa oo ummadana u horseedi karta barwaaqo hantida ummadana u ilaalin karta dadkana midayn karta ayaynu inagu u baahanay marka waa idin duceynayaa shaqo wanaagsan dadkana waxaan faraya war qofka buka iyo qofka culus iyo qofka waayeelka aba gaadha lagu horkeenaya gaadhigaas inta ku qaado ku dhigi maayo halka la iska diiwaan gelinayo laakiin waanu ku soo celinayaa guriga uu kugu soo celinayaa fadlan muwaadin qaado kaarka oo isdiiwaan geli saaka waxaad baritoole ku hawlgalaysay ayaa maanta taagan marka waxaan ka rabnaa insha Allah inaa hawsha dhalinyarada garab istaagtaan idinkana waa idin duceynayaa guuliyo gobnimaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xidhmaan Yaasiin Cumar yare wax xidhmaanka kaliye halyeyga dhalinyarada caasimadda Hargeysa garab istaaga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa degmooyinkan waxaa laga doortay 8 xildhibaan oo golaha wakiilada ah iyo sidoo kale 10 xildhibaan oo golaha deegaanka xildhibaanka bilada ugu sareysa qaatay ee dhalinyarta la shaqeeyay wuxuu noqday xildhibaan Yaasiin Cumar yare sacabka ayaa loo garaacayaa waxa weeye xildhibaanadu markay matalaadooda ay si fiican dadku u matalaan waa la bogaadinaya waa la hambalyeynayaan marka ay ka gaabiyaan matalaadoodana waxa la leeyahay war matalaadiini baa ka gaabiseene sida xildhibaankaasi dadka u matalay u matala marka xildhibaanadii kalena way maqlayaan idinkuna fadhiga ka soo kacayaan leeyahay